عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دوني دين سلامي أدونكم يا رب جوكتان كسود هذا channel كينا منصوم ولا شيء منا وها أدي هذا ليه صعد صدي إن إذا لو ذاكو ميسكا وها عن كتر ترى مرك فيديو جماعة وحير أو كلينج أيو كسب سنية هي إيو قابك أو فضد أو جرجات عرف سنكرتيد إن شاء الله داودا أيان استعماله إن دركيسن أيان رجينيا داودا وحيا وبدن أيان لو تلقى لي ألواح يا كتر تركرتا دلو مرايض أيات كتر تركرتا مش وجد أقا ومسخشة مرك داودا أيان استعماله إن مرايضة هذا أيان استعماله أي وحيد الله دن أدي أدي في عن تاي بكتير دن ويدليسا إن مرايض دن إيش نظيف أي كاغدي جيسا مركز واكنا وبوفينيا مركز بوفي استراشة دان ايان قادنيا استراشة داني ايان كترتريا استراشة داني واستراشة عادي ايان استعمالا ايان مرض قويا مركز استعماله يعني سفي عن وما نظيفيني سوسيس درتي دا ايان وحان استعمالا استراشة داني مركز استعمالا نوان تام يوزر واسكتورا ان اديا اي مرايضه او في عن تهي قاسة ميسان وقال هدي أد قبتيد ميسك قددي دا سيغن سيدو قليتو وساقد أن دقس أيو كرا وحالغي هاو إيشيك دفن وقال مركا وحان استعمال داودا نكون نظيفيا جيدتك شو معيد لقلي واقوان أيغن أيغن سيدو قليتو مرايض مدام يدلا أي تهي ومرايض عمل أي تهي وحان استعماله داودا أن إذن شيغي سدح دحب أيها دقو صوت ترترا ما شاء الله تي في حتى وان وادك سدا ادي اد اي رنتي داودا انا وهلي داودا انا وحا كهلي سان وحا واي دولار ستور ايات كهلي سان هيا كسو غدي وونو جبن يهي شقدنا وي كو قبريسا ما شاء الله ان هاد مركه وان دميي ميسكو داركيسا ما شاء الله سو نو رايو ان علابتي سايان كسو علينيا ايد كان يرو علابا ان تارت اسيغبو وان كترترا اسيغيان استعمالا ان شاء الله وحا كلو ادي اد ايغا سو عصتين een guriyaha waxa aan ku arfiyo marka sirteeda ayaa maanta jecelaystay inaan idin la wadaago oo aan idin sheego insha Allah een alaabahan ayaan isticmaalaa een miiska ayaa hadda soo saaraya waxa kale oo jirto arfisada dharka lagu dhaqo ayaan isticmaalaa ma sha Allah waa xaraf xaraf waxa leedahay aad iyo aad yani u xarfayso ilmahan dhibaato waxay u keenaysaa malahan mar walba ma sha Allah een gurigaada aad iyo aad ayay u carfinaysaa marka waxyaabaha aan ka sameeyay sidaan isku dardaro ayaan jecelaystay in aan idin la wadaago ko horta waxaan ku hormaray waxa waaye labadan dhalmadowga aad arkaysan asiga $1 ayaan ka soo gaday $3 ayaa labada xabo ay ku helaysaan ma sha Allah waxa waaye ishe guriga ayaa lagu carfiyaa aad iyo aad ayay u carfaysaa martikadii soo kala ayaan markay ku soo socoto ayaa guriga hal mar beef baaf ku siinaysaa inaba caadi ma ahan waxaan ka soo arfay waxa waay ubax ubax ayaa ka soo arfayo aad iyo aad ayay xajibisay guriga ayaan iska soo dhigtaa bilool markaas soo adeegay laba xabay ayaan iska soo qaata aad iyo aad ayay runtii u arfaysaa ee ilmahan wax dhibaato ay u keenaysa malahan muhiimad waxa waay wax ilmaha dhibaato aanan u keenaynin ama naqaska ku xilineynin ama xaraf zaaid oo loo dul qaadan karin aanan ahayn ee ma sha Allah diriska xitaa ee way weydiyeen ma sha Allah arf yani waxa waayay oo loo dul qaadan karo yani caraf udgoon soo jiidan dad badan waxa jira hadda sida uunsigo kala ama xatarada dhibaayo sidaas darteed caraftani waxa way caraf oo natural way marka hadda waxaan u soo wareegayna mid kalaan isticmaalo dhaladan waad arkaysaan hadda wax yar ayaa ku jira waa dhadhamaad hadda ayaa rabaa marka inaan mid kale aan qaso oo aan sameeyo geedkan caaga hadda kor aan u qaadayna waxa way carfiso carfisadaani dharka ayaa loogu talagalay in lagu dhaqo shirkadaani ay ku qoran tahay Nuura ayaan isticmaalaa inaba caadi ma ahan dhowr nooc ayaa haysa oo kala duwan intooda maasha Allah aad iyo aad ayay ii cajibiyeen kan ayaa hadda guriga ii yaalay kan ayaan isticmaalayaa waxaana ka helaysaan dukaanka Rusta ayaad ka helaysaan ama carfisa Allah la carfisada adiga aad jeceshahay ayaad isticmaali kartaa insha Allah marka hadda waan isku qasayaa carfisadaas ii biyo ayaa la rabaa in isku qaso carfisada ii biyaha marka isku qasteed waxaan ku leeyahay maasha Allah meel walbo ayaad u adeegsan kartaa dalada yar oo buwaagta ii kor saaran oo qoryaha ka taagan asigana sidoo kaleeto waan ku shubaa hadda ayaan idin tusayaa saad u aragtaan waa soo qaadayaa qoryahan asi xitaa waxaan u adeegsadaa ii sheeg biyaha iyo carfisada ayaan iskugu daraa inaba caadi ma ahan marka waxaa sameyneysaa waxaa waayey half biyo iyo half carfiso
ayaa dhalo ku shubeysaa. Dhalada waa ruuxay, markaad ruuxdid waad isticmaali kartaa, mar walba ayaad isticmaali kartaa. Gurigaada waxaan ku dhahay 24 saac wuu carfayaa, maasha Allah. Hadda carfisada ayaan soo qaatay, asigana waan ku shubayaa. Mar walba waxaan jeclahay aniga markaan isku darayo inaan carfisada wax yar aan badiyo, maadaama aan jeclahay carftiisa. Haddii aad rabtid wax yar waad ka yareyn kartaa, half bi iyo half carfiso ayaad ka dhigan kartaa. Laakiin aniga khaasatan wax yar ayaan ku darsadaa carfisada, wax yar waan ku badiyaa maadaama carafteeda aan jeclahay aad iyo aad ii soo jiidatay. Waa kan hadda waa inoo diyaar carfisadeeni. Waxaana rajeynayaa insha Allah idinkan inaad ka heshaan, soo probeeya, soo tijaabiya carfisadan ka warkeena, innaba caadi ma ahan. Waan idin tusi doonaa sida aan u isticmaalo. Waxaa kaloo asxaabteeda aad iyo aad ii soo weydiiseen rooga oo guriga ii yaalo, meesha aan kasoo gaday, iyo roog la dhaqi kara haddii uu yahay. Roogani maasha Allah waa la dhaqi karaa, aad iyo aad ayuu ii cajibiyey, wuu fudud yahay. Ii sheega roog culus ma ahan, haddana maasha Allah aad iyo aad ayuu raaxo u yahay. Dukaanka Dollar Store ayaad ka helaysaan. Qadadeeda roog sidan camal ayaa yaalo, mashiinka waad ku dhaqi kartaa oo dharka lagu dhaqo ayuu galayaa. Waadna arkaysaan hadda markaan gidiyo sidan ayuu u yaalaa. Roog yacni roog gadaal waxaa la rabaa ii sheeg maradaas camal inay leedahay, sababtoo rooga markaasoo kala dhaqso ma dhamaanayo, si walba aad u dhaqdid. Aad iyo aad ayuu roogan u fiican, wuuna jilcan yahay, markii lagu soconayane yacni raaxo waayey, oo ii sheeg luhaa u fiican yahay. Dukaanka Dollar Store ayaan kasoo gaday. Dhexda iyo qadada iyo fadhigay kulli waa isku mid. Si kaleetana waan u dhaqaa, oo guriga aanu joogo ayaa roogaani aan istaraashi waxaas ayaa mariyaa, waan dhaqaa insha Allah, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin inaad ka heshaan ayaa rajeynayaa. Dukaanka Dollar Store ayaad ka helaysaan. Aad iyo aad ayuu roogaani maasha Allah cajibiye. 3 kalar mis 4 miya ma aqaane kalar ayaa jirto. Marka aniga kan ayaan kasoo katay maadaama fadhigayga oo u egyahay. Videogana hanaga hilmaamina inaad subscribe iyo like iyo share iyo commenti aad naga bixisaan insha Allah. Asxaabteyda mar walba waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii daawataan oo su-aalaha aad isoo weydiisaan. Carfisadii ayaa hadda diyaariyey, waatana wax yar waan isku ruxaa inta aanan buufinin. Biyaha iyo carfisada inay si fiican isku galaan ayaa la rabaa. Kadib waxaan sameeyaa roog ayaa sidaan ugu buufinayaa, isla marka ayuu qalalaa, wax dhibaato ma lahan. Carafta maasha Allah gurigaada lagama sheekeyn karo. Haddii yacni si daa'in ah aad ugu buufisid, waxataa haddii roogii aad dhaqdid weli carfisadii ayaa kasoo carfaysa maasha Allah. Marka saan ayaan sameeyaa, inaad arkaysin ayaan rajeynayaa. Afka biyaha kasoo baxayo, marka rooga dhan ayaan saan ugu wareeganaa, rooga dhan ayaan kusoo buufinayaa. 2 daqiiqo kadibna yacni wuu qalalaa, wax badan oo qoyaan oo rooga gaarayo ma lahan, inaba caadi ma ah runtii. Aniga aad iyo aad ayay ii cajibisay uunsi ila shidaayo ama ii sheeqiiciisa. Alxamdulillah waan ka fiicanaan, waan ka badbaadnay. Mar markoona waa iska shitaa caruurta markii ay jiifaan, laakiin runtii waaba hilmaamaanba, maadaama kan ayaa iga fudud. Everydayna waan sameeyaa, caruurta soo jeedo ama haday jiifaanba wax dhibaatana maasha Allah kuma qabno. Waxaa kaloo aan sameeyaa idinla wadaagaa daahiya. Daahiyada asigana maasha Allah waan ku buufiyaa, especially kuwaani cadka oo dhexda ma ahan, kuwa oo geesaha daahmanka ah ayaan ku buufiyaa, maadaama kuwaasi ay wax yar ay ka culus yihiin kuwa kale oo dhexda, saad arkaysaan khafiif waaye. Marka hadda ayaan idin tusinayaa, asigana saan ayaan ugu buufinayaa. 2 daaqad ayaa fadhigay ku taalo, 4 daah oo saan oo kuwaani oo yacni kastoo culculus ayaan qabaa. 4 taba yacni waan ku wareejinayaa si guriga haddii marti ay ku imaato meel walbo oo la fadhiisto maasha Allah carafti way is haysataa. Marka asxaabey, waa kana guriga saan ayaad ku carafsan kartaan. Waa idin raqiis, caafimaadka u fiican. Haddana maasha Allah gurigaada 4 ilaa 10 saac wuu carfayaa. Videoga naga hilmaamin inaad subscribe iyo like share iyo commenti asxaabtiina aad la wadaagtaan, si ayagana insha Allah ay ugu faa'iidaystaan. Khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.